howlgalkan ciidamada isku dhafka ee kala ah nabadsugidda booliska iyo daraawiishta ay ka sameeyeen duleedka magaalada Cadaado ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka. Saraakiisha ciidamadan howlgalka sameeya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka asalkiisa ama rasmigiisa uu yahay in lagu qaado isbaarooyin sharci darro oo xilliyadii lasoo dhaafay ku soo badanayay deegaanka. Ilaa 10 isbaaro ku dhowaad ayaa laga qaaday dhul aan ka badnayn masaafo ahaan 100 kilomitir. Waxaana la sheegay haatan in isbaare ama checkpointi aysan oolin deegaanada Galmudug marka loo fiirsho ama laga reebo kuwa ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka Galmudug. Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay cabasho ballaaran oo kasoo yeeraysay gaadiidleyda isticmaasha wadada xariirisa ee magaalooyinka Gudinlabe iyo Gilnasoor inta u dhaxaysa, halkaas oo la sheegay in isbaarooyin badan ay kusoo kordhayeen, balse howlgalladan ciidamadu ay sameeyeen ayaa lagu guuleystay in la qaado checkpointiyadii ama isbaarooyinkii sida sharci darrada u yaalay. Waxaana saraakiishu mar kale sheegeen in amniga uu yahay mid la isku halayn karo. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay nawaafijiyay inaan waajibaadkan qaran gudanno. Marka labaadna waxaan mahadsan ciidamadii shaqada qaranka gutay. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno ciidamadu maalmihii ugu dambeeyay waxay ku hawl jireen oo howlgal ay ka wadeen degmada Cadaado, gaar ahaan isbaarooyin la dhigtay laamiga. Dhammaan waa la nadiifiyey intii Gelinsoor iyo inta Gudinlaba ka dhaxaysa. Dhammaan ciidamada nabadsugidda iyo kuwa booliiska iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo isku dhafan waxay ku guuleysteen inay amniga gacanta ku soo celiyaan, inay laamiga isbaarooyinkii la dhigtay ka qaadaan. Waa ku ammaanayna ciidamadu waa mahadsan yihiin. Amarkaasna waxa waaye waa amar la siiyey ciidamadu inay fuliyaan waajibkaas. Laamiga qofkii yimaadaana dadka deegaanka iyo Galmudug dhammaan horaa looga ballamay, iyadana waa la fuliyey hadda. Ciidamada ammaanka waxay sheegeen howlgalladan ay yihiin kuwa ay sii wadi doonaan. Dadka deegaankuna waxay aad uga mahadceliyeen howlgalladan ay wadaan ciidamada isku dhafka ee kala ah booliiska, nabadsugidda iyo daraawiishta. Waxaynu ku soo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay gaadiid badan uu ku xayirmay inta u dhaxaysa Cadaado iyo Gulnasoor isbaarooyin jira awgeed, balse wadada ayaa hadda u muuqanaysa mid ammaankeedu wanaagsan yahay oo har iyo habeen la isticmaali karo. Taasiyana ah mid rajo gelinaysa isku socodka gaadiidka ee gobollada dhexe.